بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وأنا أستاذ نور عبد الله كرامة إنسوق بناء برنامج وحبرشة أكمل أكاديمي أكمل أونلاين وكورس كان يكون صعبنا كوميتا بيسكس كارها ويندوز 10 10 كم حنكون صعب قادم دعنا يوسر بروفايل إن أكسس يوسر كا المركز لسد قرايو بروفايل كيس أمر بحين تيسا إذا مركزنا يوسر كا سيدو مركز كوميتر كو أكسس قرايانا أمو استعمالها يو لكانترولو حكال مركا قصو قادم دونا إن مركاس يوسر كيب آنتيس بلا ترتري كرو سيال مركاس يوسر بروفايل كيسا أصحو وحا مركا أبانتا إنا آدي ستارت مينو كدو حا مركاس آدي سا سيتنجس سيتنجس سي أمو آدي ميشا أنا مركا أمكو قوري كرا ستارت مينوغا هديكا وحا مركا آدي كرتا سيتنجس أو مركاس ستارت مينو جيس كيسا كدو حا مركاس أركيسا ويندو أما داخد أو مركاس كميتا سيتنجس كيسا المركا كيلي كرتيد وحا مركا دورنا يا أكاونت أكاونت مركا دورتيد وحا مركا هيلي كرتا your info user kaaga ama adiga information kaaga meeshan waxa ku soo qormaya magac markaas user ka isticmaalaysid iyo sawirka markaas computerka user ka aw isticmaalaysid hadii aad u baahantahay in markaas sawirkan aad bedeshid waxa markaa aadi kartaa create meesha ay qorantahay in markaas camera aad markaa ka isticmaasho sawirka si toos ah si qaadid ama in markaas aad raadid browse tusaalan hadii aan browse dahno kadib waxa markaas heli karnaa in markaas sawirkeena aan bedeli karno waxa markaa u bedeli kartaa sawirkaaga wax walba u baahan tahay su'aalaha sawirkaas aan markaa ku bedelaya kadib waxa markaa doornaa choice markaa choose raadid sawirki markaas waa la bedelaya kuwi hore jirina dhinac ayuu markaas ku soo dhigaya window hadii markaas sawir kale aad markaa ku bedeshid hadii aan tusaalahaan browse aan dhaho aan markaa sawirkaas aan mid kale aan ku bedelo waxa markaa arki doonaa in markaas sawirkan oo kii hore dhinac markaas la ii dhigay si aad markaas kii kale aad ugu bedelato arkaysa hadii aad u baahanahay sawirkan ugu gudbi kara hadii aad markaa u baahan tahay kii hore markaa usoo gudbi kartaa waxaad markaa isticmaali kartaa in computerka aad ku soo gasho Microsoft account oo markaas ah inaad markaas sameysid hotmail ama email si markaas computerka aad usoo gasho hadii aad markaa u baahan tahay arintaasna wax ka bedeshid waxaad markaa aadi kartaa sign option markaa sign option soo gasho waxaad markaas go'aan ka gaari kartaa in markaas computerka uu ku weydiiyo sign in ama u baahan tahay inaad markaas soo gasho aad password gelisid oo ah marka computerka oo markaas ka soo kaco hurdada oo aad computerka markuu xogaa markaas shaashadiis ay deento kadib aad markaa taawato shaashada ay soo shidmato inuu markaas ku weydiiyo sign in oo ah inaad markaa passwordki aad gelisid hadii kale waxa dhigi kartaa no ha i weydiin oo never marnaba aad markaas isticmaali kartaa in window codkaaga uu markaas reboot gareeyo markaas waxa u baahan tahay in aad markaas barto window-ga in markaas adigu ugu fahmay in kale iyo in markaas ku isticmaali kartid aqoonsi markaas ama hadal oo markaas computerka ku soo gashid waxa kale markaas aad isticmaali kartaa in password aad computerka ku soo gasho oo markaas passwordkaas ku bedeli kartaa waxa kale markaa ku isticmaali kartaa in aad abuurtid pin oo ah lambar caadi ah aad markaas si gaar ah aad u isticmaalaysid hadii la cala password uu ka dhimo is markaas pinka aan ku soo gali kartid dhamaan computerka iyo waxa markaas aad ku isticmaalaysid waxa kale isticmaali kartaa in markaas picture aad ku xirto passwordka tusaalahaan hadii aad markaas aad dhaho picture waxa markaa lagu geynayaa sawirka markaa u baahan tahay in markaas lagu xiro password ahaan hadhowdi sawirkan ayaa shaashada ku soo koraya hadii aad markaa isticmaalayso touch screen kadib sawirkan hadhowdi sawiraysa inta hadda aad markaa meeshan ka dooratid oo kale waxa markaa gelinaysa passwordka u baahan tahay inaad ku xirtid kadib waxaad tiraahdaa okay hadii aadan u baahnayn waxa markaa tiraahdaa cancel waxa kale markaas aan sameyn karaa in markaas family ama in markaas family and other people aan markaa isticmaalo waxa loo yaqaan family control family control wuxuu markaa ii saamaxayaa inaan sameeyo parental control wax loo yaqaano in markaas caruurta computerka lagu markaas controlo waxyaabaha ay ku isticmaalayaan iyo gaming ay markaa ku dheelayaan laakiin markaas waxa u baahan tahay in aad sameysto hotmail kadibna aad markaas ku sign in gareyso hotmailkaas computerkaaga kadibna markaas ciyaalka ama qofka u ratay computerka uu isticmaalo in markaas user-adu meesha ku soo dartid kadib waxa markaa awood u yeelan kartaa inaad markaa xadidid barnaamijyada isticmaalayaan iyo xilliyada markaas ay soo galayaan waxaa kaloo markaas aad sameyn kartaa user meesha ku jira in markaas computerka uu isticmaali karo kaliya markuu soo gal hal barnaamij tusaalahaan userkan haddii jeer userkan waa inuu ahaadaa user markaas ah local account ama uusan ahayn user administrator ah waxaa markaa tiraahdaa sign up sign up markaa tiraahdaa waxaa markaa dooran kartaa barnaamij kaliya aad markaa u fasaxaysid userkaas waxaa markaa tiraahdaa choose an account kadib waxaa markaa doortaa account markaas userkaas uu leeyahay kadib waxaa markaa tiraahdaa application-ka u baahan tahay user inuu isticmaalo meeshan ka doorneysa xoogaa computerka waqti yar uu qaadanaya hadba waxaa ku xiran tahay computerkaaga speedkiisa xoogaa markaas sugtid kadib application-ka kale ayuu markaas kuu soo dhigaya tusaale ahaan waxaa markaa dooran karaa calendar window inuusan ka isticmaalin calendar-ka markaan doorto userkan waxaa markaa mamnuuc ka noqonayo
barnaamijyada kale markaa isticmaala aanan ka ahayn keliya calendar. Waxaa markaa ku fahmi kartaa userkan inaad markaasi kombiyuutarka ay ka baxdid userka aad ku jirtid aad tiraahda sign out, tusaale ahaan start menu, kadib waxaad tagaysaa users, kadib waxaad tiraahda sign out. Marka sign out aad tiraahda userkan aad soo gashid, userkaas keliya kombiyuutarka wuxuu ka isticmaali doonaa calculator oo keliya. Waxaa markaa samayn kartaa user account inaad markaa tirtirtid, adoo markaas aadaya control panel. Si aan markaa control panelka u tago, waxaan tagaya start menu, kadib waxaan markaasi qoraya control panel. Marka control panelka aad qortid, waxaad doortaa control panel. Waxaa marka aan dooranaya user accounts. User accounts marka aad doortid, waxaad markaa tiraahdaa manage another account, account kale ii manage garay. Kadib waxaa markaa dooranaysaa account aad rabto inaad manage garay, tusaale ahaan admin-kaana u baahanahay inaad manage garay. Kadib adoo meeshan jooga ayaa markaa waxaad dhigi kartaa delete the account, account-kaas markaas tirtir. Account-ku marka aad tirtiraysid waa inuu sign out u ahaadaa, aad ka soo baxdaa marka hore. Wuxuu ku weydiinayaa in markaasi account-ka guud ahaan sida tirtirayo macal feelashiisa ama feelash in markaas lagu dhaafayo. Haddii aad u baahan tahay guud ahaantiis macal feelashiisa in la tirtiro, waxaad tiraahdaa delete files. Kadib wuxuu ku weydiinaa inaad hubaal tahay inaad markaa tirtiraysid, kadib waxaad tiraahdaa delete account. Markaas dib account-kaas dib dambe looma arkaayo, oo haddii aan markaas start menu aan tago, kadibna aan markaa fiirino account-nadii, waxaa meeshaas marka ka baxay account-kii markaasi akmal ahaa. Kadibna waxaad arkaysaa account-kaas kaliya inuu kusoo haray midka adiga aad ku jirtid. Haddii aad u baahan tahay account inaad ka baxdid, waxaad tiraahdaa sign out. هذا بالله التوفيق وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وصحبه وسلم.